kulanti wacan saaxibayaal halkan waa dhaanka wararka ku soo dhowaada wararkii ugu dembeeyey xaaladda guud ee magaalada muqdisho qodobada warkeenna uu waaweynna waxaa ka mid noqonayaqaraxyi waaweyn oo goodh uu ruxay magaalada muqdisho tara hoobiyaal ah oo lagu garaacay madaxtooyada soomaaliya xaalad cakiran oo ka taagan muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey waddada makaal mukarama ah oo lagu kala cararay ayaan saaxibiyaal ku eegaynaa warkeenan balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran aynu ku bilownay xaalka magaalada muqdisho caawa waalowsahal umuuraha kadib qaraxyo waaweyn oo ruuxay magaalada iyo hoobiyaa lagu garaacay xarumaha ugu muhiimsan ee dowladda federaalk soomaaliya dhowr qarax ayaa caawa ka dhacay magaalada muqdisho kuwaasoo warar kala duwan ae kasoo baxayaan isgoysyada dabka sayidka ilaa shaqaalaha ayaa lagu kala cararay kadib markii qaraxyo la maqlay si rasmi ahna looma oga goobaha la tameysaday markaa laga reebo qaraxii koowaad oo ka dhacay xernanac oo ah xere lagu toobaro ciidamada xooga dalka soomaaliyeed ilaaio hadda waxaa la ogahay halmataameed oo qarxii koowaad ah kaasi oo ka dhacay afaafka hore ee xerenanac oo hadda loo bixiyey xerada janaal dhigabadan halkaas oo lagu qoro dhallinyarada ku biiraysa ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed qof naftiisa liiga ah ayaa isku qarxiyey dhallinyarada oo safaf dhaadheer ugu jirtay inay qortaan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waxaana halkaasi ka dhacay khasaare culus inkastoo aan si rasmi ah la ogeyn tirada rasmiga ah ee qaraxaasi magaalada muqdisho ayaa waxaa ka jira cabsi xoogan gaar ahaan dhanka waddada makaal mukarama iyadoo ay jirto cabsi ah inay qaraxyo kaa dhici karaan waddadaasi ugu yaraan toban qof ayaa lasoo sheegaya inay ku geeriyootay qaraxa xiron dhinac ka dhacay welin laamaha amniga faahiina kama aysan soo saarin khasaaraha qaraxyadaasi ka dhacay gudaha magaalada muqdisho war rasmi a kama soo bixin kooxda al-shabaab ay ku sheeganayso qaraxa xernanac o ay ku tilmaameen howlgal guuleystay oo ayufuliyey sida ay sheegeen dagaalyahan ka tirsan kooxooda ilaa iyo hadda ma jirto wax war oo ka soo baxay dowladda federaalk ah oo ku aadan qaraxyadaasi dhinaca kale cabsi xooggan ayaa wili la soo sheegaya inay ka taagan tahay waddada dheer ee makaal mukarama ee magaalada muqdisho halkaas oo ah waddada ugu mashquulka badan ee caasimada muqdisho isgoesyada dabka sayidka ilaayo madaxtooyada ayaa la sheegay in taro hoobiyaala ay u daateen oo gudaha madaxtooyada lagu garaacay madaafiic halka weli ay warar kale sheegayaan in xaalad amni darri ay ka taagan tahay dabka kadib markii goobihii ganacsi la xiray dadkii halkaasi jooganay ay wada carareen iyadoo lasoo sheegayo in gawaari qaraxiisidaahi ay yaalaan bartamaha waddada makaal mukarama ee gudaha magaalada muqdisho xaaladda ammaan ee muqdisho caawa aada bay u qasan tahay waxaana weerar kala duwan ka soo baxayaan ammaanka muqdisho oo markan sii xumaanaya kooxda al-shabaab oo wajahaysa dagaal culus oo dhanka dowladda ah ayaa markan usa weecatay dhanka iyo muqdisho iyadoo geesanaysa falal amniga liddi ku ah si dhabal looma oga khasaaraha ka dhashay weerarka lagu qaaday xirnhanac waxaana qaraxa kadib sidoo kale la maqlay rasaas xoogan oo ciidamada halkaasi ku sugnaa ay rideen oo iyadana hasaare xoogan geysatay xananaco logutoabra dhallinyarada isqoreysa ciidamada xooga dalka soomaaliyeed ayaa dhowr jeer oo hore sidan oo kale qaraxyo loogu weeraray weerarka haddana soo gaaraya waxay sheegayaan in qaraxyo kale ay ku jiraan gudaha magaalada muqdisho kuwaasoo haydaha ammaanka hadda ay ku daba jiraan inay ka hortagaan intaysan dhicin qaraxyadaasi xirnanac oo ka mid a goobaha lagu tababaro ciidamada dowladda ee muqdisho ayaa waxaa lasoo sheegayaa in qaraxii ka dhacay uu ahaa kii uu qasaaraha badnaa ee halkaasi ka dhashay caawa tirokoob rasmi a lama hayo weli xaaladdu way cakirantahay aalada esidoo kale ee qarfa telefoonka ayaa hawada ka maqan ee goobtaasi waxaan lasoo sheegaya in hasaare xoogan u geystay qaraxii ka dhacay xirnanac xeeradan ayaana hadda ah bartaameedkii ee afraad haddii uusan ahayn bakii shanaad oo shabaabay la beegsadaan dhallinyaro soomaaliyeed oo qoranaysa ciidanka xooga dalka soomaaliyeed waxaana inta badan xeradan ka dhaca qaraxyo ismidaamin ah oo naftihaligayaal isku qarxiyaan ciidamada feelka ku jira ee doonaya in loo diiwaangeliyo ciidanka xooga dalka soomaaliyeed dowladda federaalka soomaaliya ammaanka muqdisho weli xaalad jahwrare ku jirtaa oo ma hayso istaraatiijiyad cad oo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada muqdisho qaraxyadii waasabajoog weerarada shabaabna aysoo tirayaanee muqdisho maadaama culays iyo hujuum weyn ayay kala kulmayaan dhanka gobolada oo deegaano hor leh laga qabsanayo

in gawaari qarxii sidaahi ay weli muqdisho ku jiraan oo ay surogal tahay in ay saameyn amni ay geestaan xaalad cakirin ayaa ka taagan madaxtooyada soomaaliya oo la sheegay in tiri hoobiyaal ay ku dhaceen inkastoo ilaahi haddaaan la xaqiijin tilada rasmiga ah ay hoobiyaasha ku dhacay gudaha madaxtooyada soomaaliya sidoo kale isgoysyada sayidka iyo dabka ayaa la sheegay in iyagana madaafiic ay ku soo dhaceen kuwaasoo aan loogeyn qasaraha rasmiga ay geesteen dhinaca isgoyska banaadir waxaa lasoo sheegayaa inuu yaallo gaari looga shakisan yahay inuu sido qaraxyo taasoo la sheegay in dadkii iyo ganacsiyadii meesha kadhowaagebiy ahaanba ayay ka wada carareen أما كما قال مقدشة يا سيح ما نيجي تني مركي ودعي وركي زوبة سالا تنكي بشي هركاس والوحة شعب سماليات أو بن مجيدة يمسولين دولة دولة فدرال كسماريا ايا تن يو مركي قريح صوبة داعي وحي وديق قرشا اذاق ولو حقي جن يامان كمقدشو وحانا هبي نذي اقدم بي عاسي مدى كسعودي هول غلق لدوان نوعيدن كدولد داي سمين ايان بالاسم مو غطي لاي حد اسراتي جيد يا قرشا عاد أو تاسي او لحررتا ان اي امان كمقدشا شو

qalqal amni darri oo weyn khasaaraha ka dhashay qaraxii xirnanacna wiilama soo koobin dhaanka wararka hadaawadayaal kala socda wixii xogay wararee ku soo kordhay ammaanka muqdisho wili waxaan wadnaa ee isku xirka xogta iyo sidoo kale qaraxaasi hasaaraha u geystay inagoo la xiriirana saraakiisha laamaha ammaanka si aynu u helno xog fahfaasan oo dhammaystiran muqdisho amnigeedu wuu dayacan yahay ilaa haddana madaxweyne xasha sheekh maxamuud kama jawaabayo cabashada shacabka soomaaliyeed ee muqdisho ku dhaqan ee la xiriirta in isbeddel deg dega uu ku sameeyo ammaanka magaalada muqdisho iyo laamaha ammaanka ee dowladda federaalka siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kala duwan oo waraysyo bixiye ayaa sheegay in ilaayi intaay joogaan taliyyaal iyo sidoo kale saraakiil ciidanka hoggaaminayso aan daacad ahayn aysan amniga muqdisho nabad noqon doonin taasi oo ku muujinaysa inay soo xoogeysanayso wararka tilmaamaya inuu jiro wada shaqeyn ka dhexaysa qaar ka mid a mas-uuliyiinta hidaa amniga hogaamiya iyo kooxda hubeysan ee al-shabaab dowladda federaalka jawaab cad ayaa looga fadhiyaa oo la xiriirta ammaanka magaalada muqdisho iyo in xal loo helo guud ahaan saxibiyaal wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee muqdisho wixii warar ayo xoogo ku soo kordha weeraradii qaraxda ka dhacay caawa muqdisho halkan kala soco daawade tan iyo kulan dambe nabadgelyo ma u baahi qabtay barashada qur-aanka iyo culuumta islaamka fursadaha idiin hayso xarunta alixsaan waxaa ka mid ah barashada xifdinta iyo tafsiirka qur-aanka kariimka ah barashada siirada rasuulka salallahu calayhi wasalam wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda